kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale isu soo noqod wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo doctor cali mucawees oo toddobaadkiiba maalinta jimcaha gelinka dambe aad ka daawataan telefishinka somali cable barnaamijka toddobaadkiiba waxaanu ku falanqaynaa mawduuca ugu mudan oo ay dadweynuhu baahan yihiin inay ka helaan faahfaahin rasmi ah ama talo dhaktar waxaana alaba barnaamijka marti noogu ah oo dadweynaha la hadla doctor cali mucawees oo si toosa u fadhiya xafiiska telefishinka somali cable ee muqdisho todobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xanuunada ku dhaca lafaha gaar ahaan jilbaha ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa barnaamijka caafimaadka intuu socdo waxaad kaga bogan doontaan xanuunadaasi si guud gaar ahaan xanuunada ku dhaca lafaha ee dhanka jilbaha dadweynaha su-aalaha ay qabaan oo ku saabsan dhankaasi ama lafaha marumatismka ay soo weydiin karaan dhaktar cali mucawees oo ay kala soo hadli karaan barnaamijka telefoonka whatsappka ee +25 45 61 82 aad barnaamijka kala soo hadli kartaa dhakhtarka waxaana ugu talagalnay in talo caafimaad oo muhiima iyo weliba sidoo kale la talin oo dhakhtarku bixiyo alaba aad sidoo kale ka heli kartaan sidoo kale marka laga yimaado barnaamijka iyo mawduuciisa iyo xanuunada aynu ku faaqaydno toddobaadkiiba hal mawduuc waxaynu ku bilownaa barnaamijka qodobkii ku saabsanaa covid-19 waynu soo bilownay markii cudurkaas uu diridu laga arkay isla markaana dhakhtarku maalinta bilaabay in dadka soomaaliyeed uu la garab taagnaado inuu ka wacyigeliyo cudurkaas afmarka ah ee covid-19 doctore mar kale soo dhawow ciidii iyo ramadaankii oo la kala maqnaa kadib dadweynuhu aada bay noo sugayeen aada bay ugu heleen inay mar kale barnaamijka dib u helaan si ay u ogaadaan talooyinkii u baahnaayeen iyo hadba waxyaabaa ay kaga baahnaayeen marka la eego barnaamijkan iyo ciwaanada aan kaga hadalno anagoo kusoo dhaweynayna marka koowaad marka xiga covid-19 iyo farintaadii bismi illaahi raxmaan raxiim suleymaan marka ugu horeysa adigaan ku salaamayaa marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka saddexaad somali cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo idinkana aad iyo aadan idin salaamayaa waad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaanaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay wacyigelin annagoo wada jira iyo talo dhaktar aan ku siino marka aan dib ugu soo noqdo su-aasha aad iweydinayso cudurka la leeyahay covid-19 ama coronavirus annaga ka daali mayno markasta waa sheegaynaa markasta waa ka hadlaynaa marka ayaamaha waxaa socota soomaaliya wuu ka baxay coronavirus ma jiro wuu dhammaaday ma dhammaanin coronavirus adiga adduunkaba kama dhammaanin meeshaana kama dhammaan karo annaga adduunka la mid nahay waxaa laga yaabaa inaan ka yaraanay oo xoogaa uu naga yar yahay cudurkan coronavirus la yidhaahdo ninkii ogaa og ninka la socdo adduunka hindiya maanta wuxuu ku hayay ilaah baa og 2 week ka hor ama 10 beri ka hor 450 qof ayaa laga helayay ilaa 10 kun waa u dhimanaysay marka hadda weliba daraad waxaa lalahaa alla wixii hoos buu isoo degay waa fiican yihiin hoos buu u degay 280 kun baa la sheegaya marka subxaana allah wax la sheegi kara maaha meeshaas maxaa keenay oo annaga naga celinaya ma la sheegi karo lamana dhihi karo cudurkan waa cudur hawadaas raacaya socda allah naga hayo ilaahay nooma keeno inta hadda sida ay tahay ilaahay nagu hayo iyoana ilaahay hanaga dhameeyo laakiin cudurkan ma dhammaanin weli waa jiraa haddadan cudurkaas hindiya laga helay kenya laga helay kenya wax laga helayna soomaaliya kama maqna maxaa dhacay habeen iyo maalinba isu dhacnaan isu soconaan isu dhaqaaqnaa marka waxaan leeyahay soomaaliyay meel kasta aad joogtaan feejignaanta hala badiyo bahalkan afka iska xiro ka dheerow qof walbaaa ka dheerow afkaaga xiro iyo sankaaga gacnahaaga dhaqo wax weyn ma aha haddii intaas aad samayso badbaad badan baad ka helaysaa marka soo xigta bulshada badan dadka isku imaanaya caweyska iyo bulshada maaragtii gabley shimbirta isugu imaanayo wax wanaagsan ma aha laftigeeda cudurkaas waa lagu kala qaadayaa aroosyada iyo labariga waa lagu kala qaadayaa marka suleymaano intaas ka bacdi waxaan leeyahay horta feejignaan ayaa fiican haddaad ka feejignaato ama aad ka taxadarto ayaa 400 fiican hadduu kugu dhaco dhibaato xog badan buu ku gaarsiinayaa dhibka uu ku gaarsiinayana waxaa ka mid a sambabka wax kaa gaarsiinayaa wadnuhu wax gaarsiinayaa beerku wax kaa gaarsiinayaa keliyuhu wax gaarsiinayaa maskaxduu wax gaarsiinayaa murqahu wax gaarsiinayaa adiga mana noolid mana dhiman
dhibaatadiisu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka waxaan leeyahay bahalkan wax lagu cayaaro maaha, iska ilaaliya wax fiican maaha. Cudurkan waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaaca. Marka ka xigta waxaan rabaa haddii aad hesho fursad aad u hesho tilaalkaas, inaad hesho haddaad fursad aad u hesho, waxaan leeyahay tilaalka istilaal. Waxaa jira tilaalo badan baa jira, ka ugu fiican waa biotech Pfizer mid la yihaahdo, waxaa soo xiga Moderna mid la yihaahdo, waxaa soo xiga Johnson and Johnson oo afar wiik ka hor Maraykanka xataa laga mamnuucay, laakiin hadda dib loo soo celiyey. waxaa kaloo jira AstraZeneca mid la yihaahdo Oxford AstraZeneca oo annaga Soomaaliya iyo Afrikadanba uu aad u yaallo iyo Kenya asaga laftiisa waa jiraa. waxaa kaloo jira mid kaloo Russia kasoo baxo Sputnik la yihaahdo. kii aad heshaba Soomaaliya waxaa jirta Russia joogta, Soomaaliya joogta ma aragta meesha Russia u dhow. haddaad hesho Sputnik laftigiisa ha ka jixin jixin, maxaa dhacday? tilaalka haddaad hesho waa badbaadaysaa. maantadan Jarmanka maantadan maanta ah waxaa laga discussion laga sameynaa, laga hadlayaa oo kulan looga hadlayaa tilaalkii saddexaad. kii labaad ayaa weli aanan soo gaarin, aan weli haynin. kii saddexaad bisha September bisha sagaalka ayaa la leeyahay midka saddexaad waa in lasduraa sida loogu badbaado cudurkan. cudurkan cudur fudud maaha, adduunkii hore u maray dhan baa ku dhammaaday oo eber ka dhigay, ilaa haddana dhibaatuu ku hayaa. marka waxaan leeyahay Soomaaliya cudurkan ha laga feejignaado. aad baad umaadsan tahay Dr. Cali Muxuu Aways oo barnaamijka qaybta hore noogu bilaabayay ee qodobkaas waxay gelintaa COVID 19 oo alaaba dhakhtarku uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed khatarta xarunka safmarka ee COVID 19. barnaamijka daawada waxaad kaga qayb qaadan kartaa inta uu socdo telefoonka WhatsApp-ka ee gudaha Soomaaliya ee xafiiska Muqdisho ee +2 2 4 6 6 8 2 aad ka soo wici kartaa dhakhtarku inta barnaamijka uu socdo, oo halkaas su'aalaha ay ku soo weydiin kartaa. mawduuca barnaamijkana waxa uu yahay cudurada ku dhaca lafaha, gaar ahaan todobaadkan waxaynu ka hadlaynaa jilbaha. waa barnaamijyo taxan ah, waxaynu ku bilaabaynaa marka lafaha la yidhaahdo jilbaha ayaan todobaadkan ka hadli doonaa si guud. haddii aad u baahan tahay su'aalo aad weydiinaysa dhakhtarku, waa soo weydiin kartaa. hase ahaatee mawduuca barnaamijku waxa uu yahay cudurada rheumatismka jilbaha ku dhaca ama lafaha, gaar ahaan jilbaha. hase ahaatee Dr. Cali Muxuu Aways waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International oo looga bartay inuu adeeg hufan oo dhanka caafimaadka u siiyo bulshada. marka laga yimaado in todobaadkiiba mar uu qalabka warbaahinta talooyin caafimaad ku bixinayo dhakhtarku, sidoo kale waxa uu si toos u fadhiistaa isbitaalo kala duwan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisa. hadda waxa uu ku sugan yahay Muqdisho isbitaalkiisa International, halkaas ayuu bukaanada ku qaabilaya. haddii aad u baahan tahay oo aad Muqdisho ku sugan tahay in laga caawiyo ama aad la kulanto dhakhtarku, waxaad kala xiriiri kartaa isbitaalka International ee ku yaala isgooska degmada Bondheer, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiintana waxiga isgooska Juba. Doctore, muddooyinkii ugu dambeeyay Muqdisho ay ku sugnayd, dadku waxay kaaga barteen inaad marba deegaan aad tagtid si aad adeega usii baahayso gobolada dalka, wadamada dariska sida Kenya oo kale, wadamada Yurub oo kale, bal adeegaagii caafimaadka ee Muqdisho ka waday howlahaagii iyo hadda xaqiiqa wajahan tahay? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. marka aan dib u soo noqdo, wax fiican baad i weydiinaysaa inaan sheego anaaba jecel. waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada, ilaa bisha lixda oo bisha dambe oo juun, lixda bisha juun ayaa shaqada ka tegi doonaa insha allah. aan baxayaa dibaddaan aadayaa, weliba waxaan aadayaa Jarmankaan aadayaa. dhulka Jarmanka ayaan waxaa laga yaabaa ilaa 6 week inaan soo joogo, kabacdi Nairobi aan imaado, asaga 2 week, 2 bil kabacdi inaan dib usoo noqdo. weliba garoowana waa laygi sugayaa, aad iyo aad baa laygi weydinayaa garoowa goolmaad imaanaysaa. waxaa dhacay garoowa waxaa yimaada weliba sool iyo sanaag iyo cayn iyo Somaliland iyo adduunkaas oo dhan baa yimaada iyo mudug oo dhan baa laga yimaada. ma garanayo goorta aan garoowa samayn doono, laakiin waa u cayibinayaa laftigood. waqti baan u cayibin doonaa, laakiin waqti alxaadir Muqdisho aan ku sugnahay ilaa bisha lixda oo bisha juun, bisha lixaad, in qof allaale qofkii danaynaya hadduu yimaado. wasaaradda boostada isgaarsiinta sida wariyaha sheegay gadabadeed degmada Bondheere kusoo dhawaadan leeyahay. waa tahay Soomaalida ku nool Jarmalkan waxaan leenahay Dr. Cali Muxuu Aways ayaa ku soo wajahan bisha lixaad ee soo aadan bilowgeeda. waxaan rajeynayaa inaad aad uga faa'iidaysan doontaan muddada ku sugan yahay Jarmalka oo aad ka heli doontaan adeeg dhanka caafimaadka oo fan. haddii aan u laabno mawduuceena barnaamijka todobaadkan, xanuunada ku dhaca lafaha, gaar ahaan jilbaha, ayaan barnaamijka todobaadkan ku falanqeynaynaa. waana tixano barnaamijyo ah oo dhanka lafaha kaga hadli doono qaybta jilbaha. Dr. Cali Muxuu Aways, soo dhawow
موضوع عن بالمرة كهرة أنو دخسين بشر الصوماليات عذرا دا أما حنونا دا كود عجربة سليمان أبي أدم كون أدعلنا يا سودوين تعيسو دوين يسو مركان تطبق عن عور رمي عن كالونا عن دي بغسو نقل جلباء هرتو هرة وحاجرة سليمان هو لبا عور لفاسين سبكو دعا لبا سعور وحالك اللي هذا مدن هو عور هذيك آذن وحبك قبسن كرين وحبا آذن كيني كرين لكن حق إلهي وكي بادو تضرب جلكو كبلا وبا إلا سيدتين جلكو إماما روماتيزم كوحلو يغانا ما تفتا أما الريح ذا أي سومالي تلاهدو روماتيزم كاس وحواي وعور أذن حدي أدقور هور أذن كهلين دوي أذن كهلين واللالاب ميسا لفاهي باللالاب مايا قندو أي كبلاو ميسا لفاهي با قحنو مايا حيد ما دانا قحنو مايا كلا قوس كستا قحنو مايا ساسو كبلاو لكن تاسو روماتيزم حدي اللي أقادو وحال الراسي أو بخصاب بغن شخا إلا يغبتو دوي أبدينا وإن لغاتا لغاتا دي كلا ويكو بربرين إساء وطول العرب بإساء والغول أبلابا يا إلهي أنت مسلم الله كوريان ليه عذر كاسوا روماتيزم وحاجرا وحكال الإرادو أرترايتس أما أوستيو أرترايتس الإرادو وأذيك مر سيئو بغنتا سبب أو إتاها محا سبب سبب كدقايا وحا سبب كدقايا مركو ورئيسة عيل مركات عيشو ولاس كاد عدو بطو oo ilaaskii adiga lagu talagalay jirkaaga uu ka badan yahay ayaa keenaya maxaday arjawgiiba is cunaya arjawgii aad dhamaanaya hadda caawa waxaan rabaa inaan ka hadalno jilbaha jilbaha waxaan ku sheegi karaa adiga kaba dhigba 1.7 meter baa tahay 1.7 meter hadda jilbihii baan arkayna waxaad arkaysaa labadaas qori ayuu jirka dhan ku taagan yahay bal ilaah raan kugu dhaarsho fiiri labadaas qori oo lagu talagalay 60 kilo inuu qaado ayaa 90 kilo saaraysa hadii aad 90 kilo aad saarto meeshaan waxaa dhacaya in lagu jilbiyo ay laabmaan ay qalloocdaan ama banaanka ay u qalloocmaan ama dalba ay noqdaan ama dalba inay noqdaan ama gadaal marka waxaan aad arkayso waxa isku hayay xirgo waxaan aad arkayso kor iyo hooska imaanaya iyo manuuliga aad arkayso oo hor yaala xirga isku hayay xirgahaasha cilmaha iyo murxo ayaa is haya kuwaas aad ku socotaa oo culayskaaga dhan qaadaya marka adiga culays lagugu talagalin caloosha day weynaato oo dabadu weynaato oo ma jirkaagu dhan weynaada culayska meeshaas jilbahaasa isugu tagayaa asagaad qaadaysa asagaa ku qaadaya marka haddii aad culayskaas aad saarto ama dalbaad yeelanaysa oo beensha dalba imaanaysa ama wixii gadaalay dhinac kale u kala baxayaan marka waxaas baa osteoarthritis la yidhaahdaa oo ugu badan culayska keena laakiin dad kale waxaa jira dadkan sokorta qaba ama dhiikarka qaba laftigiisa osteoarthritiskaas ayaa ku dhaca cudurkaas laftigiisa ayuu imaan xirgahaas aad arkayso oo meesha isku hayo waxaas unbaa isku haya lugti oo dhan wax kale ma laha iyo muruq haddii uu xirigaas go-o mase cun kartid baashi way kala baxaysaa baa laftiga kala dhaqaaqaysa murma haddaa kuma celin karo xirigaasaa mar kastaba aad ku socotaa ku celinaya hadduu wax yarkaa jiidmo ama siqalad u fadhiisato xanuunu kugu keedayaa waxaas xirigaas dhinacyada maraya yaa xirigaas kale iyo xirigaas hore yaala waxaasaa isku wada wax dhanba isku haya labadaas laf aad arkayso ayaa adiga dhan ku xumbaarsan aad ku soconaysaa haddii laakiin aad culays fara badan aad saarto dabcan waxaa kugu dhacaya inaadan socon karin jeebkii inuu ku xanuuno simanka inay ku xanuunaan simanka kuma qaadi karaan marka waa dhibaato dhibaato farabo waaya hadday romatismka galan iska badaa hadda waxaa lagu tusayaa arjawgiia lagu tusayaa oo meeshaas uu ku dhex jiro arjawgaas oo labadaan laf kala haysa inay isxoqaan oo istaabtaan kala haysa marka qofka markuu taagan yahay balfeeri labadaas qori buu ku taagan yahay asaga dhanba markaad fiirsato qofka bini aadamka uu socdo haddii qoryahaas ayna dhaqaaqi karin culays fara badan la saaro dabcan hoose isu dhacayaa ma socon kartid ma jilba jabin kartid ma dukan kartid oo jilblaabkii waa ku dhibaaya sibanka laftigooda waa ka hadli doonaa wiiga dambaan ka hadli doonaa hadduu alla idmo marka waa dhibaato hadda xanuunkaas faraha badan maxaa u fiican waxaa u fiican haddii aad jirka rido cayilka haddaad rido waxaa jira maanta adduun casri baa la gaayay cirbadooyin in lagu siiyo daaweyn in lagu siiyo oo aad ka nafisto horta culayska iyo xanuunka aad ka nafisto laakiin jirka haddoona dhicin cirbadahana waxma sheegayaan daaweyn waxma sheegayso waa in markii cirbadahaas iyo lagu siiyo aad jirkaaga aad ridaa culayska waa inaad hood ridaa macaanka inaad iska daysid bariiska ee baastada iyo moofada iyo canjeerada la cunaya yaraysid markaas ka dhacayo fiir carjowdaas
وهاستاس كجرا عيا أسكو هايا وحاسو أركيزو يكون التعليمي مركا هل هو جمعنا الله بعد هذا ما في شرح حد أسكو سابسن عذرا ذا كنا عاجل بها والله إن دكتور علي معويس إن أدب أمها سيني هاي سيدة وعن قروح ذا بدلنا وإنه هو شرح حي جلبها سي وإنه هو صعب إنك قاب كإيمان كلا بدل نوع عذرا ذا محنوك كنا جلبها تطور دوينه هو حبران مشكا كي قاب قادن كران نمبر كا سوماليا بلا سلابشان لبو لحلشان أفرتني لحصدني كوسي ديتني لبو دكتور كنت برام مشك سؤاله سؤالك سابسن جلب كان أنا كهل دينا مانتا يحنون ذا كنا عام isu guud hadii aad u baahan tahay su'aal kale oo caafimaad dhaqtarku waa uu kaga jawaabaya tore waxa jira in dadku riix isticmaalaan jilbaha la riixo dhowr maalmood saddex maalmood ilaa toddoba maalmood hadii qofka la riixo uu bogsoonayo oo soomaalidu aad u taqaano maxaa lagu qeexi karaa riixaasi Suleyman waa su'aal aad iyo aad u fiican su'aasha ay weydiinayso horta riixa waxa la yiraahdo wax jira ma aha haddii lagu riixi hadaan lagu riixinba haddii rheumatism ku hayo riix waxba ka tarimayso Suleyman waxa hadda ka hor nin waxa isoo maray Nairobi igu yimid oo xamar ka yimid oo mantaqaana uu ku soconayo baxal ku soconayo saa u socda dhahay maade waxa irahay wuxuu yiri wallahi cudurkan riixa ugu dhacay hadduu ugu dhacay nin mantaqaana leegu sheegay ma aragtay inuu degan yahay meel gobol Soomaaliya kamid ah gobol ninkii yaa la igu yeeray ninkii 300 kun oo shilin siyaasi ay ugu joogjoogsaday 4 lafood baa leegi jibiyay haddii nin culays badan hadduu adigu ku fuulo haddii inuu ku jijibinayo waa wax iska macquul ah inaad jijibayso marka waxaa jira adduunka hadda soo baxay wax la yiraahdo physiotherapy ama jimicsiga ama massage wax la yiraahdo kaas ayaa xoogaa jir ku fududaanaysa haddii lagu masaajeeyo adduunku wuxuu ka yahay caalam buu ka yahay in la xoogaa la isma masaajeeyo adigoo daawo qaadanayo cirbada lagu siinayo ayaa masaajina lagu darayaa waa lagu masaajeynaya sida murqahaaga ay u dibcaan oo lafahaaga ay u dibcaan xoogaa laakiin haddii lagu joogjoogsado hadda ma noolid adiga waa jijabaysaa oo buubaysaa haddii cudurkan rheumatismku ku hayana kaaba sii darama soomaalidana waxay u badan tahay vitamin D iyo calcium baa ka yar calciumka iyo vitamin D-ga hadduu yar yahay lafahaagii baa burbur ku socda waa sii burburaysaaba haddii weliba aad iyo aad marka waxaan leeyahay riixriixida ha layska ilaaliyo wax fiican maaha yani waa arkay hadda habro badan oo dhahay alla gabadheyda markii inaad kaali igu joogjoogsa marka joogjoogsashada haddii gabadha yar tahay waxma dhibaaya haddii lagu joogjoogsada laakiin qof culays badan hadduu ku fuulo haddee feerow kaa burburinaya marka iska jiran leh inta badan cudurradan jilbaha waxaa ka sheegtaa dadka da'da ah ma jiraa in dhalinyarada ama dadka ka hooseeya 30 jirka uu ku dhaco Suleymaanow aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa sidaan hore ugu sheegayba maaragta rheumatismka ama tuufta ama riixda todoba jiruu ku bilaabanayaa ilaa 80 jirkuu ku imaan karaa malaha waqti go'an malaha laakiin arthritiska ama osteoarthritiskana sidaan sheegay culayska ayaa keenaya waxaad arkaysaa waagii hore waxay ahayd 40 sano iyo wixii ka bacdi ah ayuu u badnaa waxa maaragta oo ku dhaco 40 sano iyo wixii ka bacdi ah maantana waxaaba la taagan yahayba 20 jirka ama 30 jirka lagu arkay maxaa keenaya 20 jir oo culayskii farab badan saaran oo cayil badan hadduu cayilo 5 sano ka bacdi cayilkaas uu ku socdo waa burburayaa qasab waaye inuu mataqaana osteoarthritis ku dhaco waa qasab marka saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay bahashaan ma aha wax lagu cayaaro ma aha iska ilaaliya cayilka wax fiican maaha maxaa dhacay cayilka wuxuu keenaa sakarow keenayaa waa la hubaa taas laba qof isweydiinmayso dhiigkarow keenayaa laba qof isweydiinmayso osteoarthritisna asaa wata oo keenaya laakiin rheumatismka waa cudur sidii cudur kasta uu jirka ugu imaan karo kaas dawo leeyahay abadiyan ah in laga qaato laakiin dawadan osteoarthritiska haddaad yar tahay haddii cirbadahaas lagu siiyo oo dawo lagu siiyo waa ka badbaadaysaa laakiin haddaad mar konton ka dhaafto dawo la'aan ma ahaan kartid hadda ka horna waa sheegay haddana waa inay ogaadaan dawo la'aan ma suurogelayso cirbadaha keliya waxma taraayo waa in daawadana la wadaa cirbadaha nafasay ku siinaysaa waad ku nafasaysaa oo ku dhaqaaqaysaa xanuunkii kaa ba'aya laakiin daawada markasta inaad hays qaadato suuna xanuunka dibdambe kugu soo noqon waa tahay daawaday haddii aad ku sugan tahay gudaha dalka iyo dibaddaba oo aad la socoto barnaamijka caafimaadka waxaan todobaadkan kaga hadlaynaa xanuunada ku dhaca lafaha gaar ahaan jilbaha ee barnaamijka ku falanqaynaynaa
waxaan marti ku ahaa dr cali macwa ways su'aalahaaga waa soo weydiin kartaa nambarka gudaha soomaaliya ee tv ga +25 2 4 6 8 2 8 2 nambarkaas whatsappka aad kala soo hadli kartaa ama fariin qoraaleed noogu soo reebi kartaa ama si toosa dhaktarku su'aashaad u soo weydiin kartaa si guudna 1 2 su'aalo ku saabsan dhanka iyo cudurada guudna dhaktarku fursad uu sii doonaa dadweynuhu maadaama uu toddobaadkii mar uu talooyin bixiyo waana eegi doonaa in talooyinkaas la siiyo marka la yimaado mowduuca doctore waxaa la isweydiinayaa jimicsiga qofka da'da ah ama qofka kale jimicsiga samayn kara haddii xanuunka uu qabo iyo haddiisan uu qabinba jimicsiga kaalin noocee ayuu ka qaataa inuu qofka ka badbaado xanuunada jilbaha ku dhaca salamaan aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah maxaa jira dhe jimicsiga ayaa kala ah waa kala nooc jimicsiga wuxuu u kala baxaa mid adiga ma aragti oo adiga sport samaynayso aad soconayso aad dhaqaaqayso waa wax fiican laakiin kan la ordaya ma aragti orodka orodka laftigiisa jilbaha uma fiicna markee maxaa dhacay de qaw jilbigaa isgaraacaya uma fiicna maxaa dhacay dadkan orda ama kuwa baloniga cayaara 3-4 sano haday gaaraan finish waa yeel ma socon karaan lugiba cabsadiyaa dhammaaday daawo iyo cirbadooyin iyo balaayo unbay ku nool yihiin marka waxaa jira jimicsiga laftigiisa kale ah waxaa ugu fiican haddii aad socoto haddii aad isjimicsato dhaqdhaqaaqdo oo adiga isla dhaqaajiso oo wax ka fiican male iyo socod ma aragti xoogaa laakiin aan ahayn oo socod tartiib la soconaya ma aana xoogaa xoog ah haddii aad usocoto waa dhaqaaqi karaysa waa tahay qaybaha dadweynaha gudagelaynaa oo dhakhtarka su-aalaha soo weydiinaya alo asalaamu calaykum codkaaga aad baan ugu gaaban yahay aad kuma maqalno soo dhawow walaal magacayga waxaa la yidhahdaa bashiir baa la yidhahdaa ethiopian jooga hay su-aashaada bashiir walaal dhakhtarka waxaan weydiin lahaa gooryaan ma leeyahay ma garanaysaa gooryaan hay marka markuu igu kaco jirka dhan baa xanuunaa lafaha ay xanuunaa marka waxa daawohoo iga suulin karta ma jirtaa goorma ogaateen gooryaan uu kugu jiro adiga calashaada niyahow ilaa 5-6 years back 5-6 sano ka hor baa laii sheegay dhakhtara kuu sheegay aa hay muxuu kugu sheegay gooryaankaas ma xasuusataa magaciisa jardilambia jardilambia ay marka lafa xanuun iyo waxaad dareemaysaa jirka oo ku xanuunaya marku igu kaca weyaan mar walba maa marku igu kaca weyaan oo xataa shaqarbina calosha ka dareemaya aya aad baad umaadsantaa dhakhtarka ayaa tala ku siinaya la socod bashiir aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa aniga iyo somali cable t v oo life aanu farino caawa magaalada muqdisho marka xigta ree ethiopia waa dadkaygi mar kale waa salaamayaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta bashiirow haddii gardalambia lagugu sheegay gardalambia waxay leeyihiin daaway leedahay oo garan maayo dawada waxa lagu siin waayey laakiin aniga tolay kolley waxaan kuleeya haddii gardalambia lagugu sheego waxaad raadinaysaa dawo la yidhaahdo metronidazole daawo la yidhaahdo ama flagil loo yaqaan ayaad raadinaysaa daawadaas haddaad hesho 2 jeer maalinkii qaadanaysa oo 10 maalmoodba gardilambia hab meeshaas uu ku baxayaa haddii lafa xanuun iyo murqa xanuun iyo jiraan tala waxaan kugu siinayaa kaadida ha la fiiriyo kaadida ha laga baaro haddii kaadida laftigeeda infection ku jira daawaa lagu darayaa daawada flagilka daawo kalaa lagu darayaa markee lafa xanuun haddii kaadida keliyaha hadday jiraan ayaa lafa xanuun imaan karaa haddaadan culays badan qabin marka waxaan ku leeyahay bashiirow daawadaas metronidazolka ayaa caloosha teeda baabi'inaysa laakiin lafa xanuunka waxaa kuu keenay waa in la ogaadaa oo haddii aan la ogaanin dee lafa xanuun daawadeed keliya laguma siin karo daawa lafa xanuun waxaa jira la yidhahda nabroxen nabroxenka laftigiisa waa lafa xanuunka bi'inaa laakiin haddii aan cilladi la garanayn daawo keliya qaado waa laga fiican yahay marka adiga kaadida iska fiiri bal horta lafa xanuunka waxaa kuu keenay gardalambia lafa xanuun saa u fara badan ma keeno laakiin metronidazole la yidhahda dawada la qaadan karo oo aad ku badbaadayso gardalambia dhammayn karaa aad baad umaadsan tahay waxaan siinayaa dhegeystahayga alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum alo
وأنا كنت بناء دقيستان وأنا مغربيني واتهاي تطوري قبر كسوغان يوغاندا أي أفرين نوصو أخرتي أي تري وحان نهاي قبر كنو لغدك يوغاندا وحان ويدين عن أختاركو أني قمركي عن قاين غاري إلا أي حد ما أركين عادو إني ستوصا إيغا إمادو بل والبسي داس أما حالة داس أي كسوغان تهاي وقبر سوماليات وكنو لغدك يوغاندا وحدوني سا أدب التردا هذا تاني قاين غار كيدي حالة دهاي عادي بل والبوا علاك خسن ما قاعد إنه مشي لكن عيتري قبر كنول يوغاندا. أدي أتبانك هو معذبنا يا قبر ناس أو كنول ذلك يوغاندا تقلنا أنيكو يا سومالي كيبل لايف أنا فرنا عاوة كسلام هنا أنيكو هو ذا. مركي حق تحدي أتبلك استعاد دباتك قبته معناه وحويان أدي قبر كوارس هرمون ديسبالانس أكو هيا هرمون ديسبالانس بحوي سجال هرمون إلا غافيريو. سجالك هرمون هدي لقى فيريو كبع عدي جودة هذا الأركو لفيريو والجودة وين كرا إلها بعد دولة قف دمرأة أم بال عادة صح وصحنين عذر أم الله ابنا دمر أم بال كست عادة إذا أنو إيمانين عذر كويد مجرو وإن متغنى مركز عادة يكون توصناتا في عناتا هذين في عنين لبعتا كويسة مركو عن كلية هدي ملاس إجرام تختار في عنو تختار في عنو دمر كا هذا جلو هرمونات على فيرنيا كمبيوتر وحاجة اللي رأيته ترانسفاجينال سكان وجودها للجليو هذه كاسو الغوصة مايو بقول كيو بقول والجودة وين كرا إلى هذا الدواء إسكال الدواء الله كوزل دجيو أدب ما سنت هاي ما قاعدين ونوصل شكت مليون أي تري وما سنت راح نفريا إن ثلاث عصات قاعد دونتو دوا ضحية ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم ألو عدك يا أدنو قابل عدك وانو قابيا سودو مقعايو عدك ماما قلنا توسا ينفو ما قلنا مركا عدي عد واتي توركي سواش هذا ألو waxaan maleynayaa in cilad jirto oo dhankaasi saacadii waxaan eegi doonaa daawadayaasha kale ee qadku u fiican yahay ee soo gali kara tutore sidoo kale su'aalaha isweydiinay waxa kamid ah oo dadweynuhu isweydiinayaan qofku markuu sida caadiga ah 90 kilo iyo ka badan dad ayaa gaara oo wasnigoodu gaara marka iyagu lafa xanuunkoodu nooco la xiriira ma kan rheumatismka سلمان أدي أتبقوا مع عبد علنا يا حدي مر أدي سلاشن كيلو أتجارتو سلاشن كيلو جرف قادي كرام مرها ده بقى بقول لواتن كيلو سلاشن كيلو أدي أتبقوا بانته عمرك سلاشن كيلو مرة ده تاعي هو أوستيو أرترايتس روماتيزم كما روماتيزم كوا هو أدو عاتا بقوا خرم كرا أدو عينه بقوا خرم كرا لكن شخكم مرة أوستيو أرترايتس اللي هذا ما أرترايتس واللي هذا أرجوجا دمانة أرجوجي ما تقولش كيف فرها بدنا لا يا أرجوجي إبرك دجاجة أرجوجي لبوا لف كله هاي أما جلبها أما سمنك كله هاي أما نبر كلفتي لفت نبر كا لفت فيسا أي إبر نقلا يا مركزا هذه لفت هذه حتى نبر كخلو عنه يسمى هذا أولش كي علاشي هذا كده أولش بوم بكو إمانة waxay adduun maasantahay dr. Cali Muu Awais barnaamijkii aan ku gudajirnaa dhanka daawadayaasha شن أفرتني إليه صدني كوه سديتني لابو أهد برامش كرسو هذي كرتاين تو دكتر كوكسو غيها استوديها إيو ددويلوه لحظة يو برامش كان كاقيب قادن يو تطوري وباحد وين يهاي مركلا يهاد يو جلبها يو اللبضا النوع أستو ينوع كلا روماتيسم كا ددكو حيسو الدين يان هدي ريحي اللي يري نباتا يوكينيا جمع سيجين أورد كبندو نباتا يوكينيو
مركا جيل بهن دات كرومتيسك مقامنا اي اي ايرا جميع سيغا دلات مكينة والو جميع انكرا والو دليل كرا والو سبين كرا عذي انا حوغا سعود مالي والبحال ساعة الله بس عبود انا سعودتو فائدة في جرتا وحالة ديلا يا كلية خف لحظن كيلو ام شمئ لحظن كيلو ام طواطن كيلو جركي سائم وكو استاغو هدو حوتك كاذي استاغو حوتك هذا بربر كرا دور كدو كاذي استاغو دور كبربر كرا دور كلفتيس واخر ساء وكاذنو عرصو كود الجرع وكابر برنكرا جيبيرو كابر برنكرا سمن كيرو كابر برنكرا مركا جوجو سياس فوق بدنا لديدا يا الى دواتو كو جيسنيا لكن جميع سيلا لما ديدم اوبر كان معرفة الروماتيزم كلي هذا حد لو جمعي حد كلا بو اسكو ميدان نقنسا لكن جمع وحاله سميا اوبر كروماتيزم كا لو هاي دي اساس لو دقاجنيا تن كلا لو دقاجنيا لو دي اساس لو تبكر لو قادايا اساس الربا ان لا سوبيو او لو عاونو لكن لما ربو ان لو يستاغو حتى سأكون شايف إننا دفعنا مع الروماتيزم بعد ريحة خبطة ليبر ولا ريح ريحة أفر الفوضى ليج جميل مركا بياتو هذا هدي هم بربرين هاي أنت وحراي بيس ولا بالعلم تدريس هذا بياتو كل مو يرى بموت هاي مركا وحال الربع إن ما تفعل جميع سجا هذا قبضنا هذا يرى بيك أنت هذا سليد السوق هذا تو إيه دليل إيه دليل هلاين دليل وهلاين بحوم لكن كريم نقاوي داوينا كقاوي لكن جو جوكسشو أرتراتس كانوا مرانا، أوستي أرتراتس كانوا مرانا، روماتيزم كانوا مرانا. باي هاي دكتور علي معاويس برامج كعفمات كان كوكو الجناية تلفيش كصومالي كابل حنونا كنا على فها قرانج بها أنت بعد كان برامج كان كوفلا خيري ناو تدوينه هنا أي نقلق يبقى لي أن قد كوس أبكا أو أي سوى عيانا مفريما قرأ الآها دكتور كوي كسو يديكران سيسو أعلوه هذا لوها قبتير أنت برامج كو سعدو أو دكتور كوي كسو جيني هاي حفيز كصومالي كابل أو تضاد كي بمر تلوين كا وكبح أنت مقدشو كسو جيني هاي oo marka laga yimaado bukaanada uu qaabilayna dhaqtarku waxa uu inta badan bulshada Soomaaliyeed kala hadlaa qalab koorbaahinta si ay xog badan ama talooyin wax ku ool ah oo dhanka caafimaadka ay u helaan todobaadkan xanuunada ku dhaca lafaha garaan jilbaha ayaa la isku hayaa oo jilbihi oo dadku ay ka sheeganayaan duqowi dhalinyarada ayuu dhaqtarku hadda dadweynuhu su'aalahaasi kaga jawaabaya waxaana dadweynaha badankood yihiin kuwa soo wacaya qadka WhatsApp-ka lambarkan aan idin sheegnay +2 afartii lix sidii koo sidii tan labo si ay dhaqtarku su'aalahaas u soo weydiin idoon qaybaha dambe ee barnaamijkana aynu ku sii siqeyno doctore dadweynuhu iyo aragtidoodana waa siinayna hasa ahaatee waxa jira marka la yimaado dadka xanuunada sokorta iyo dhiigkarka qaba hadii xitaa awoodooda miisaan uusan badnayn uusan lixda ka badnayn xanuunkaas haya ama dhiigkarka ama sokorta ah saameyn kale ma ku keeni karaa in jilba xanuun uu dareemo سلمان سؤال وسؤال آدي آد مهم وآه ها وحي كحرم تاي قف كاس دي كرك غبا أما قف كان معركتي سكرت غبا السيا اللفتي سكو حرم تاي حدين سكرت أي تاي سكر عيما انتظن عيما وما نو بلغة سعوة أي سكرت بلانيني و مركاس أرتسو أرتاتي سكو بيمالي وعلقتا هدوس كعليو من قبل كركة خبنا وأساسه وكله هذه الدايز اللي كركة رجلر وقاتو سيل رو وقاتو وإيش كت حدره وليجا كوكارن وصي أرتراتيس كإيمان معي لكن هذه سكرت أي مرت هاي كعيسو مر دجيسو مر كعيسو مر دجيسو فرتو تاس والله با وصي أرتراتيس أو إيمان هاي من كم تقنا لكركة نساسه وكله لكن سمعنا أبو حيت هاي بس لبنان ومكان كل شيء وحي أبضن تعبا إن يرادان ayaa ma hanba dhikarka daawadiis ma qaadan dhikara lagu sheegay laakiin ma qaadan markaas ay 200 mar ayaan lama rabo saas dhikarka mar hadda lagu sheego oo daawo laga siiyo daawada markasto inaad wadato ay ku fiican tahay marka Suleemaan waxa uu fursadaas inaan hadda kaga faa'iideysto waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed markale inaan u sheego ilaa bisha 6da oo June bisha 6da oo June bisha dambe soo socota ayaan joogaa qof alaala qofkii daneynayo oo raba inuu na arko oo iman kara xaruntayda oo ku taala degmada Boondheere boosada isgaarsiinta dabadeed ku soo dhawaadaan leenahay qof allaala qofkii daneynay uu noo iman kara bayay tutore qof ayaa noo soo qorfariin waxay tiri salaam aleekum wa aleekum salaam waa ku salaamay waxaan joogaa dalka Ethiopia waxaan ka cabanayaa in loo xanuun kulli loo xanuun ay ka wada aad baan xanuunkaas waxaan rabaa inaan tala iga siisan
لو حنون كامركا ما يصير شيءين قيابته أم جلبه إنه يهاي ولكن محل هذا هاي قرال كذا لو يحنون أيوه دعية كله دعنا مشين دعنا ما يصير شيءين مركا توبي أكو سكان تهاي هدي مركا تلوين عن ربع الله هاي هدي أنت عن كوجن برا مشكلة ده هدي نص شكتو ونسي عوينا عرفتاس حساتي سلو أدي أدنى قوم هاد علنا يا قبلنا نقصو نص خرتي توبي نص خرتي ray Ethiopia markale wa salaamaya aniga iyo Somali Cable oo ala laag iyo fadhina magaalada Muqdisho wa idin salaamayna adii adna idin kuma hadcelinayna su'aashaadna weydinaysaan marka xigta waxaan leeyahay dabadhan daadeed ma inuu shimoo sheegin laakiin hadii aadan culays badan aadan qabin oo culayskaaga una badnaad aadan cayil qabin hadii osteoarthritis kaas ayaa ugu badan oo meesha jira osteoarthritis-ka waxaa lagu bixi karaa laba nooc marka uu horeeyo cayilka oo la rido cayilka waxaad ku ridi karaysaa laba talaab ku seenayaa bariiska iyo baasta iyo muufada canjeerada inaad yareyso hadii kuwaas ay yareyso qudaarta aad badsato adan bariiska cun baastada cun laxooxada cun ama canjeerada sida loo yaqaanaba laguma diidin laakiin yaree qudaarta badi taas horta waa mid midda kale soco maalin walba saacad laba saacadood dhaqaaqo soco lugaha kala bixi haddii intaasoo aad samayso xoogaa badbaadaad helaysaa laakiin waxaa jira cirbadooyin iyo daaweyn laga qaato aad kaga fur sidau dhasa badan aad kaga kaceyso laakiin ka kicidaas waxaa loo baahan yahay in adiga laftigaada hadhowdii aad iska shaqayso adiga ninka dhakhtarku wuxuu ku caawini karaa wegmiig toban beri ayuu kaa qaadi karaa ilaa baa wax qaada xanuunka kaa qaadi karaa laakiin adiga waa inaad kasii shaqaysaa oo dawadii sii qaadataa oo mar walba waa taxadirtaa inuuna xanuunka kugu soo noqon maxaa dhacay dhe xanuunka hadduu soo noqdo waa fariisanaysaa socon maysid ma dhaqaaqi karaysid marka dhibaatadaas ay leedahay laf xanuunku ilo badi waxa weeye waxba midba bidka kale ayaa ku kordhaya maxaa dhacay marka hore xanuunku markuu yimaado socodkii baa ku dhibaaya subaxii haddaad sabiirta ka soo degto ma socon karaysid laafiyaa ku xanuunaya cirbtaa ku xanuunaysa masqushii maadaad tagto aad soo noqoto xanuun badan baad qabtaa socodkii waa marba marka xigtaad gabaysaa markastana haddii uu socodka yaraado dabcan xanuunka wuu badanayaa waxaa loo baahan yahay lafahaas iyo murqahaas in la dhaqaajiyo markastay dhaqaaqaan saasay ku fiican yihiin waa tahay daawada kale waxa ay leedahay asalaamu calaykum magacaygu waa Fartuun su-aasheedu waxay tahay nambarka ka soo baxa ninka afkiisa hadda laba jeer ayay leedahay ayaa iska gubay mar saddexaad ma iska gubi karaa magaceedu waxay ku sheegtay Fartuun nambarka ay kasoo hadayso waa nambar gudaha Soomaaliya ah laakiin magaceedu maysan sheegin laba jeer ayay isgubtay nambarkaas mar saddexaad waxay ku weydiinaysaa tala ah inay isgubi kartay kale Fartuunay horta marka uu wadaysa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa aniga iyo Soomaali Cable TV oo live caawa u fadhino magaalada Muqdisho marka xigta waxaan rabaa inaan reebo Muqdisho bal kasta ay joogaanba inaan aado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta wax la isgubo ma jiro Fartuunay wax la isgubo ma jiro laba jeer baa isgubtay waaba dhibaato waa ku gaartay intii la doono mar saddexaad aa ku darin nambarka ku yaalla wuxuu yahay horta markuu wadayso waa in laguu sheegaa intaan lagu gugubin oo maaragtay aan dhibaato lagu gaarsiinin dhib lawaa lagu gaarsiiyey hadda waa hubaa dhibaato inay ku gaartay gubitaanka wax fiican maaha nabar hadduu jiro nabarka muxuu yahay ma nabar xanuun ahaa waa la daweyn karaa dawuu leeyahay kaniinuu leeyahay kareemuu leeyahay hadday khasab noqotan cilmiduu leeyahay nabar hadduu ninka afkiisa ku dhaco waxaa jira wax la yihaahdo zifilis ama isfilita ay u taqaan soomaalida ayaa badi oo laysku daarto nin iyo naagba waa laysku daartaa kaas duu yahay daawaa lagu siinayaa cirbadooyinaa lagu siinayaa meeshiisu ku dhammaanaya waa wax la daweyn karo laakiin gubitaan wax fiican maaha iska jir dad badan oo la gubay aniga waa arkay oo dhibaato fara badan loo geystay marka gubitaanka dadaa ku shaqaystay iska ilaali stor waxaa sheegtay in nabarka laysu gudbi karo kulli hadda waxaa aad uga cawdaa dumarkii haddii ninkan xaaskiisoo kale nabarka uu ku yaallo isaga wax dhibaataa uga imaanaya adiga waxaad ogaanaysaa Suleymaan oo aad iyo aad baa umahadsan tahay su-aashan adi weydiinayso laakiin waxaan kuu sheegayaa hadday mar qofka dumarku uu qabo ninka raggana wuu imaanayaa ninka ragga hadduu qabana dumarku wuu imaanayaa annaga weliba soomaali haddaan nahay afar naag baan qabnaa kanaad qaadaysaa taasaa u geynay tanaa qaadaysaa taasaa u geynay adigoo wareejinaysaa marka cudurkaana zifilis aa ladhahaa haddii lagaa daweynin ay kaa aadan iska daweynin maskaxduu galayaa lafuu galayaa murquu galayaa gubitaan haddii aad kun jeer isgubtana waxba sheegi maayo gubitaanna lamaba gubaba
هذا كاس دوي ليه حدو أسرية هاي والنمر وياه أنا قرن معي وحادة ماشي كويالة النمر دوي هاي ولا داوين هيا كريم أجرة لمريض البدوين داوين ولا خلاجنا يا ودمات لكن وحالس وجبه قرن معي محالس كجبه أدوات ما سنتهاي دكتور علي معو أويس وحنسدوا كل ما علينا داوديا الشبراني مش كقاب قرط طبعا كان كيف أديستي فرصة دخترك تلوين كهاز سو أديستي بس لما كان تلوين محكو أولا دخترك أوسي وحنرجينا يا إن لما عن دخترك تلوين كمبحي تدوين ويس التوصو قاطان دوين كوحكم يبسن كورتقة يتلوين كإن لقاطو سيدا دقاتير تو أيكو طريني طبعا كان برامشك عفمات كي دكتور علي معو أويس وحن ديرادو كسرني حنوضا كودا على فها قار أهان طبعا كان وعينو فلان قيني جلبها وانا برامشة تحنا أه ودنك لفها أينو كغهد دون طبعا دي دسو آدن ومر بقيب أينو كفلان قين دون أدبا دوما قومات علني دكتور علي معو أويس وبرامشك طبعاً كان قال قب قال ألا وأنا كقب قال جري بس لما كان موضوع عصمهم كأ تدوينها أصوب بنيجي برامشك كان مرض يا فرصة مدوها وها علاوي أنا قصر لمن حاجي الحمد لله يا برامشك هذه جيدنا يي وعنو ما دعلينا نا دكتور علي معواويس تاني كلن ضمبه نبتقليو.